dhammaystay dugsiyada sare ee magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii dowladda kadib markii dib loo dhigay ardaydaasi imtixaankii ay dowladda ay ka qaadi jirtay 19-kii bishii may xilliga oo magaalada beledweyne ay la daa dhacaysay fatahaada wabiga shabeelle wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk soomaaliya cabdiraxmaan daahir cusmaan ayaa maanta furay imtixaankii raxiim hadda aada u mahadsantihiin maanta aadan u faraxsannahay waxaan daaha furaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad ama imtixaankii dugsiga sare ee form 4-ka gobolkan imtixaanada xilliga aan qaadaynay dib ayuu uga dhacay waxay ahayd 19-kii maajo waagaas wuxuu ku soo aaday mar ma arkaysaa xaaladda gobolka ay aada khatar u ahayd oo biyo ay ku jireen meel walba marka waxaan go'aansanay inaan dib u dhigno aan haddana isla markaasna si ardayda aysan dhibaato ugu dhicin oo fursadihii marka ay imtixaanka galaan aysan uga khasaarin haddana waxaan go'aansanay inaan ka daba keeno ardaydii kale saasaan ma arkaysaa haddana aan maanta uga qaadnay waad ogtihiin sanad kasta sanad dugsiyaad walba markii uu dhammaado sida dastuurka dalka uu qabo waa khasab arday walba in ma arkaysaa waxbarashadiisa la qiimeeya la diiwaan geliya la kaydiya natiijadiisana loo sheega marka tani waa ma arkaysaa waa ficil dastuuri ah in ma arkaysaa ardayda imtixaanka laga qaado waana haddana horumar kale oo dalka uu ku tallaabsanayo waa sanadkii afraad oo imtixaanka shahaadiga ah oo midaysan dalku idin laga qaadayo marka anigu waxay ila tahay waa tallaabo wanaagsan sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore howlaha imtixaankoo idil waxay ka dhaceen dalka gudihiisa dad soomaali ah imtixaanka diyaariyey halkana lagu diyaariyey halkana lagu daabacay halkana lagu xifdiyey halkana ma arkaysaa daabulayntiisi wax walba imtixaanka khuseeyo ay ka dhacday halka ma arkaysaa sanadadii ka horreeyey nala saacidi jiray oo dad kale ay na saacidi jireen imtixaanka aan ku soo daabacan jirin dalka dibaddiisa dadka dejinaya ay ka mid ahaayeen dad maxaan kuu sheegaa soomaali aan ahayn inaga saacidi jireen marka tani waxay ku tusaysaa tallaabada aan soo qaadayna maalin walba maalinta dambe ka dambaysa inay kasii fiican tahay aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada hir shabeelle oo ma arkaysa asna si xoog leh u geliyey juhdi oo arrintan in ma arkaysa ay qabsoonto diyaar ka dhigay asii wasiir ku-xigeenkiisa guddoomiyaha gobolka oo runtii si aad ah asna ma arkaysa howlaha imtixaanka iyo diyaar garowgiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada iyo gobolkaba si wanaagsan ayay ma arkaysaa noola shaqeeyeen miyaa gobol kiiraan ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa sheegay in ardayda ay garab taagnaa doonaan islamarkaana ay sugi doonaan najiito fiican islamarkaana ay ka heleen xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk soomaaliya taagannahay iftitaaxii imtixaankii ardadii gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne imtixaankii shahaadiga ahaa kaasoo sida aad la socotaan taakhiir uu ku yimid dhanka masiibadii ku habsatay magaalada beledweyne la ajligeeda dadaal iyo juhdi dheeraada oo wasiirada ay ka geysteen sidii imtixaankan u qabsami lahaa ayaa maanta waxaan maraynaa finalkii inaan imtixaankii iftitaaxno in ardadii ugu horreysay ay maanta fadhiisato oo tirada guud oo ardada u fadhiisanaysa halkan imtixaanka shahaadiga uu yahay 1400 oo arday gaar ahaan goobta aan taaganahay waa iskuul Halane iskuul Halane waxa u fadhiisanaya imtixaanka 500 oo arday 500 oo arday waxay ka kala yimaadeen iskuul Hiiraan iskuul Shimaxaan Macalin iyo iskuul Mujamac saddexda iskuul ardadooda ayaa halkan oo xaruntan iskuul X Halane la dhihi jiray ayay u fadhiisanayaan ilaahay baa mahadda iska leh waxaan rajaynaynaa marka in imtixaankaasi xagga nabadgelyadana maamulka gobolka iyo hay-adaha nabadgelyada ayaa gacan weyn ka geystay xagga berberinka iyo diyaarinta imtixaankaasi inuu qabsoomana bahdii waxbarashada iyo hoggaankooda iyo nidaamkooda iyo maamulkooda ayagaa maarata inshaallahkudadaalaybishii aanu soo dhaafnay emey ayaa wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya qaaday imtixaanaadka sekondariyada dalka kuwa oo laga qaadi jiray maamul goboleedyada dalka deegaanada ardayda kasoo jeeda maamul goboleeda sida Puntland Koonfur Galbeed Jubbaland Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo laga reebay magaalada beledweyne maxamed toban ciilo maxamed daacad wararka telefishinka caalamiga star beledweyne